wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay wargelin guud oo ay canshuur bixiyaasha ugu sharaxayso hannaanka canshuurgadista ama iibka ay u jaranaysa dowladda soomaaliya wasaaradda ayaa waxaay caddaysay in aysan wax canshuur a ka go-i doonin haddii laba ganacsi wax kala iibsanayaan iyagoo isticmaalaya koontadooda ganacsi si looga fogaadose in laba mar la canshuuro ganacsigaasi hase yeeshee wasaaraddu waxay si guud u shaacisay in canshuurtu ay jarmi doonto marka ay kala iibsi dhacayso gaar ahaan macaamiisha iyo ganacsatada wargelinta ay soo saartay wasaaradda maaliyada xukuumadda soomaaliya waxay ku sheegtay in wax kabeddel lagu sameeyey hannaankii qaadista ama canshuurta looga jiran jiray ganacsiyada gaar ahaan kuwa bixiyo adeegyada e besa e dahab e vs balas jeb maykash primer wallet t balas iyo sidoo kale mybank taasi oo ku timid in haatan hannaan casri ah loo rogay canshuurta gadistu ayay wasaaraddu ku sheegtay in ay dhan tahay boqolkiiba shan islamarkaana ay jarmi doonto xilliga kalagadashada taas oo ay saameynayso macaamiisha wax ka iibsanaysa goobaha ganacsi hase yeeshee wasaaraddu ayaa carabka ku adkeysay si loo xaqiijiyo oo hogaansanaanta amarka bixinta canshuurta iyo sidoo kale wax kalagadashada waxaa marka hore loo baahan yahay in dhammaan koontooyinka ganacsi ay noqdaan marcent acon ama wallet waa sida lagu yiri bayaanka kooban ee wargelinta kasoo baxay wasaaradda wa waxaa sidoo kale qoraalka kasoo baxay wasaarada maaliyada xukuumadda soomaaliya loo dhiga sida tan si looga fogaado in muwaadinka laba jeer la canshuuro ma jiro canshuur iib ah oo ka go-eysa marka laba ganacsi wax kala gadanayaan iyagoo isticmaalaya koontada ganacsi marcant wallet waxay sidoo kale tani dhiirigelin u tahay ayaa lagu yidhi qoraalka in muwaaddiniinta wax soo saarka sida kuwa warshadaha leh aan wax canshuur gadis a laga qaadi karin marka ay wax soo saarkooda ka gadanayaan ganacsiyada suuqa waxaa sidoo kale lagu yidhi ma jiraan sidoo kale wax canshuura ama khidmad oo hadda ka jarmi doonto marka laba qof oo aan wax kala gadanin islamarkaana lacag isku dirayaan aanay wax canshuura ka gedmi doonin iyagoo isticmaalaya adeegyada e v c balaas iyo i dahab iyo aaladaha kale ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya arrintan waxaay walaac badan ku abuurtay shacabka soomaaliyeed qaarkoodna baraha bulshada soo dhigaya diidmadooda ku aadan go'aanka ay soo saartay wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo dhowr jeer hore ku -e celisay in loo baahan yahay fulinta amarkan loona baahan yahay in qof walboo soomaaliyeeda anshuura uu bixiyo ugu dambeynse maamulka jubbaland ayaa gaashaanka u daruuray warkan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumada soomaaliya waxaana ay sheegeen in aan lagala tashan sidaa darteed deegaanada maamulkaasi aanay ka dhaqangeli doonin amarkan ka soo baxay wasaaradda maaliyada xukuumada soomaaliya si kastaba lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan marka la gaaro maalinta beri waa ay ku beegan tahay sideed iyo tobanka bisha oo ah xilliga ay iclaamisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya in ay bilaabanayso jaridda canshuurta la xiriirta iibka cabdiqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho